wacan daawadayaal dhuuxa wararka amuraha uu idiin hayo waxaa kamid a sarkaal ka tirsan kuwa ugu muhiimsan kooxaa huwantae ka dagaalamaya magaalada laascaanood oo la qorsheynayo inuu isku dhiibo ciidamada somalilan iyo saraakiisha ciidamada soomalilan oo isku diyaarinaya sidaay u soo dhoweyn lahaayeen sarkaalkan سرقال كان ولغو قعاب عبد مدوبي ايا كامدا سراكيشا اي, سراكي أي آتكا افير سادانا كوحا هوانتا وحانا لشيغي ان اسلو اسسو دي بيستي ساهو سوينو تاليا تليا مهد عباش وحريرك لدوان لسميي ciidamada somalilan ayaana sheegay in ay si weyn usoo dhoweyn doonaan ninka lagu magacaabo cabdi madoobe soogoosashadiisuna ay sababi doonto in kooxaha ugu weynta macertenia ay dib ugu laabtaan magaalada garoowe ee ay ka yimaadeen ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland xildhibaanada beelaha daarooda ee dowladda federaalka soomaaliyana waxa ay wadaan mooshin kadhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xamse cabdibarre waxaana xubnahan xildhibaanada si weyn ay u diidan yihiin tillaabooyinka uu qaadayo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare xamse iyadoo sidoo kale la qaaday go-aano kala duwan oo meesha looga saarayo guud ahaanba nidaamka ra-iisul wasaaraha amuurahaas ayuu dhuuxa wararku idiin hayaa marka horese waxaan ku hormarayaa ninka lagu magacaabo cabdi madoobe oo ah taliyo sare oo ka tirsan kooxaha huwantaa ee kasoo horjeeda ciidamada somalilan ayaa waxaa la qorsheynayaa in saacadaha nagu soo aadan uu isku dhiibo ciidamada somalilan ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay kooxaha huwantu ay sida weyn uu fiirsadaan islamarkaana ay rumaysan yihiin inuu yahay sarkaal waxtar weyn u leh ninkan lagu magacaabo cabdi madoobe ayaa waxa uu kasoo shaqeeyay islamarkaana kasoo dagaalamay meelo kala duwan oo koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waanin si weyn u garanaya arrimaha la xiriira ciidamada dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqda iyo dunida dagaaladii ugu dambeeyey ee casriga ahaa qaabka loo abaabulayay waxa uu kamid ahaa xubnaha tababarada siiya kooxaha huwanta ah ee kasoo horjeeda ciidamada somalilan sidoo kalena waxa uu kamid ahaa xubnaha soomalilan ay isha ku hayso ee loo arko in caqabada ay ku yihiin guud ahaanba ammaanka somalilan haddase wadahadallo dhex maray isaga iyo taliya mahad cabaashe ugu dambeyn waxa uu go-aansaday inuu isku soo dhiibo ciidamada soomalilan islamarkaana uu noqdo sargaal ka tirsan ciidamada soomalilan cabdimadoobe inuu isku soo dhiibo somalilan waxay ka dhigan tahay tillaabo labaaxad leh oo weyn islamarkaana wax badan u taraysa somalilan oo la qaaday taliye mahad cabaashe ayaa lasoo warieyey in uu qaatay qeybta ugu weyn ee la xiriirta inuu isa soo dhiibo ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe waxaana tilaabadaasi soo dhoweeyey saraakiisha muhiimka ee ciidamada somalilan nuuxtaani taliyaha ciidanka milatariga somalilan oo taliye mahad cabaashe uu la hadlay islamarkaana uu u sheegay qorshahan ay doonayaan inay kusoo dhaweeyaan cabdimadoobe ayaa taliyuhu si weyn ugu farxay taliya nuux taani ayaa ciidamadiisah waxaa la rumaysan yahay in siyaabo kala duwan ay u beegsadeen ninkan cabdimadoobe lagu magacaabo waxaase xilligan taliya nuuxuu sheegay in wax badan ay u tarayso inuu isku soo dhiibo ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe waxa uuna sheegay haddiiba ay cabdimadoobe gacanta ku dhigaan in gebi ahaanba kooxaha kale ee huwantaahi aysan heli doonin wax gabaada isaga oo taliyuhu ku nuxnuxsaday in ninka lagu magacaabo cabdimadoobe uu yahay ninka ugu haalista badan kooxaha kasoo horjeeda somalilan taliya nuuxtaani ayaa hoosta ka xariiqay in gebiyahaanba tilaabooyinka uu sargaalkan lagu magacaabo mahad cabaasho kula heshiiyey ninka la yidhaahda cabdimadoobe ay yihiin tillaabooyin dhanka wanaagsan loo qaaday waxaa sidoo kale tani sida saraakiisha ciidamada somalilan ay dhuuxa wararka u sheegeen soo dadejinaysaa in kooxaha majerteniya ee ka yimid maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ay dib ugu laabtaan deegaanada ay ka yimaadeen ciidamada soomalilan ayaana qorsheynayaa in maalmaha nagu soo aadan markaa ciidamadan ay dib ugu laabtaan meelahay ka yimaadeen ay iyaguna si adkeystaan furimahooda dagaalka islamarkaana ay dib ciidamadu u degaan dhankaas iyo deegaanka tukaraaqa oo aan ka fogeyn magaalada garoowe in ciidamada somalilan ay dagaalo ku galaan deegaano ka tirsan gobolka sool waxay dhabarjab weyn ku tahay somalilan buntland ayaana u aragtaa in, in arintaas e ay faa-iido u tahay balse maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa waxay u muuqdaan in aysan gebi ahaanba fahmi karin qorshayaasha kala duwan ee ciidamada somalilan howlaha dhanka milatariga ah iyo sidoo kale dagaalada tooskaah ee la qaadayo somliln saraakiisheedu waxay ka fakarayaan inay qaadaan tilaabo walba oo dhiigga lagu baajin karo wadahadal walba oo horumar laga samayn karo iyo sidoo kale go-aan walba oo noqon kara mid faa-iido u leh dhinacyada kala duwan balse hdhankaa kooxaha huwanta iyo maamul goboleedka soomaaliyeed ee buntland ma jirto wax qorshe ah oo nabadda ay ka leeyihiin iyo sidoo kale wax tilaabo ah oo ay doonayaan hadda inay qaadaan ataliye mahad cabaashe ayaa la filayaa saacadaha nagu soo aadan in si toosa uu usoo dhaweeyey cabdimadoobe islamarkaana loo gudbiyo dhankaas iyo magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan waxayna tani ka dhigan tahay guushii ugu weyneyd oo somalilan ay gaarayso marba haddii gacanta lagu soo dhigo ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe dhinacyada ayaana dhammaantood isku raacsan mar haddii cabdimadoobe gacanta lagu dhigo in kooxahu kale ee uhu wantaahay aysan xabad sii xajin karin islamarkaana ay gebiyahaanba ku laabanayaan dhankaas iyo maamul goboleedka puntland iyo dhanka soomaaliya somalilan ayaana gaartay guushii ugu weyneed oo muddoba ay ku taamaysay inay gacantaa si toosa ugu dhigto xildhibaanada beelaha daarooda ee dowladda soomaaliyana waxay doonayaan gebi ahaanba in xilka ay ka tuuraan ninka lagu magacaabo xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ra-iisul wasaare xamse ayaa waxaa uu si toosa u matalaa dhankaas iyo beesha daarooda waxaana xildhibaanada beeshaasi ay doonayaan in gebi ahaanba xilka ay ka xayuubiyaan eedo kala duwan ayay u jeediyeen ra-iisul wasaare xamse eedahaase uma muuqdaan inay yihiin kuwo sida ay ugu talagaleen u dhaqangalay ciidamada kala duwan ee beesha iyo sidoo kale siyaasiyiinta hayaanhamaantooodba waxay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaare xamse waxay u bixiyeen magacyo kala duwan sida marxuumka iyo sidoo kale meelxunjoog waxaana ra-iisul wasaare xamse cabdi barre uu ku fashilmay dhowr tillaabo ou qaaday tillaabooyinkaas ayaana u muuqdaa inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya si joogitaanka nidaamka kala duwan ee ra-iisul wasaare xamse cabdi bare waxaa sidoo kale guud ahaanba meesha laga saarayaa xukuumaddiisa xildhibaanada beesha daarood oo kaashanaya xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa hadda waxay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba ay ra-iisul wasaare xamse meesha ka saarayaan maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeday ah xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka federaalka soomaaliya ayaa qeybta ugu weyn abaabulaya garowe ayaanay isku diyaarinaysa inay hesho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya balse waxaa loo weexiyey dhankaas iyo jigjiga oo iyadoo heshay ra-iisul wasaaraha dhuuxa wararka amuuraha uu idinkugu talagalayna waa intaase nabaadiino